tartamada kala duwan ee bisha barkeesan ee Ramadaan ee qabaneysa idaacadda 6 FM ayaa weli si habsami leh waxa ay kaga socdaan xarunta idaacadda, iyadoona tartanka Qur'aanka weli waa tartanka gruubada oo maalmihii ay soo dhaafnay ka socday xarunta idaacadda 6 FM. Hadda wareegyadu ka wada heer gabagabaha ay marayaan, iyadoona tartamada ay yihiin kuwo xiiso gaar ah xambaarsan, isla markaana maalin waliba tartanka gruubada ay u tartamaan laba kooxood isla markaana ka kala socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, iyadoona dhanka kale tartanka Qur'aanka Kariimka ay qabanayso idaacadda 6 FM ay ku tartamaan 4 madaraso ama 4 dugsi Qur'aan oo ku yaal magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, iyadoona ardadaasi ay u tartamaan 10 sare, 10 dhexe iyo 10 hoose ee Qur'aanka Kariimka, iyadoona halkaasna ay ku sugan yihiin guddiga u qaabilsan idaacadda 6 FM qabashada Qur'aanka Kariimka, islamarkaana u garsoora ardada ku tartanta Qur'aanka Kariimka. Arday walba ayaa waxaa la weydiiyaa 3 su'aalood oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ay ka jawaab celiyaan, iyadoona macallimiinta ku sugan islamarkaana wax ka dhiga dugsiga qaranada ku yaal magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeellena ay soo dhaweeyeen tartamada kala duwan ay qabanayso idaacadda 6 FM. Natiijadu waxay u dhacaysaa waayana group su'aasha koowaad waa ay qaldeen, halka faa'iidaysi ay helaan tii labaad ay saxeen, tii saddexaad way qaldeen, tii afraad way saxeen, tii shanaad way qaldeen, tii lixaad way qaldeen, laakiin tii shanaad ay ka faa'iidaysi ku heleen, lix ayay sidaasi ku heleen. Kolmi su'aasha koowaad way qaldeen, halka faa'iidaysi ay helaan tii labaad way qaldeen, tii saddexaad way qaldeen, tii afraad way qaldeen, tii shanaad way qaldeen, tii lixaad ayay sheegeen. Saddex ayay helaan, saddex iyo lix, sidaas darteed waayaan group saddex dhibcood ayay sidaasi ku leedahay maanta. Insha allah labada kooxood ee maanta tartamay horey ayay usoo tartameen iyagoo kooxo kala duwan usoo dhacay, tartankuna waa uu sii soconayaa, waa iswada arag. Kooxaha dhisan waa 10 group, insha allah dhammaan waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobonnimo.